الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلام يا جماعة مسجد التوحيد كسو دكتي إلهي سبحانه وتعالى نغا قبل صلاة مغرب كاه جماعة كدكني علماء ما ركتي مركز كاي مسجد كعنتا كسو هاي سنة إلهي خير بدن هكو أول مريو إن شاء الله تعالى عوا وحالي وسو قري إن كه الله موضوع عاد مهم هو علو الهمة في الإسلام هم جا يهان كسرة سدو إسلام كا نوغو دي رجليي او نولا أمري إن هم جاي نو نقدر هم سرة وهذه جر أنك فكرنا وحول بوح أقوم أكسن أو أقصر إن شاء الله تعالى وحنت المامي دونا قرآن كا كريم كا سدو واحد لي ونوغو دي رجليي إن عن نقدر نقدر هم يقول أقصر رأي سيدا سوكلا حديث النبي عليه الصلاة والسلام سيدا أيضا نوغو دي رجليسي وحن سوق هذا يا دوله يرادو تصاليال عنك بالله يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام أو ما أركتي نبي عنك دينيني صحابة رضوان الله عليهم يسلف كسيدا أهيان أيا إنا تصاليال كسوق هذا دونا إن شاء الله تعالى وحاك لو كاد لدونا وحيابها هم جا من هنك هوس ودجا إيه كان إنا ما أنت بنكين نقنو dad hami goodo iyo hankoodo noqdo mid hooseeya oo had iyo jeer ka fikira waxyaabaha aan qiimo lahayn ama aan macnaha weyn ku fadhinin oo adduun iyo aakhiro aan waxba noo tareen. Sidaas oo kale waxaan ku soo qatimi doonaa insha Allah taala asbaabta ama waxyaabaha hamiga qofka iyo hankiisa kor u qaadi kara. Haduu Ilaahay yiraahdo tusaaleyaal badan insha Allah waa tilmaami doonaa. Jazakumullahu khayran. Mowduucaan sida arkaysaan waa mowduuc runtii aad muhiim ah. waqtiga la taagan yahayna aad baan ugu baahanahay. Sababtu waa maxay? Waa hoos u dhacay hamigeena hankeena hoos u dhacay. Waxaan noqonay dad ku ag kaliya waxyaabo yar yar oo aan macna lahayn. Waxa laga yaabaa in fikirkeenu dhan inuu noqday maxaan cunaa, maxaan cabaa, halkeen ku hidaa. Halka Nabi Maxamed (Calayhi Salaatu Wasalaam) iyo saxaabadiisu ay u fikiri jireen ummaddan sidii u badbaadin lahaayeen. Hamigooda oo ahaa sidii jannada meesha ugu sarreysa ugu geli lahaayeen. hankooda uu gaarsiisanaa ma aragtay xidigaha ururta ay xagga sare u gaarsiisanaa. annagana maanta hamigeennu hoos u dhacay waana mid aan arkaysaan oo shaqadeennu dhanba waxay noqotay waxaan macno lahayn. qiila waqaala waa la yiri iyo waxaas baa la soo sheegay in waqtigeenna ugu badan uu ku dhumo, bal laga yaabo in badan oo naga mid ah inay ma aragtay yiraahdaan waxaan qabtaan waaye. soo ma dhacdo waxaan qabtaan waaye qofka waqtigiisa uu ku ciyaaro. marka maxaa sabab u ah hamiga iyo hanka ayaa hoos u dhacay? qofkana waxaad ogaataan waxa celiya ama kor u qaada waa hamigiisa iyo hankiisa. ficilku sidiisaba wuxuu raacaa oo uu daba socdaa qofka hamigiisa iyo hankiisa daba socdaa. cumar ibn al-khattab radiyallahu anhu wuxuu leeyahay weligaa ha yaraynin, ha yaraysanin hamigaada iyo hankaada hoosaa u dhigin. maxaa yeelay wuxuu yiri ma arkin qofka wax celiya oo hoos u dhiga oo aan ka ahayn hankiisa iyo hamigiisa aanan ahayn. ibnu qayyim al-jawziyyah wuxuu leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala markuu bini aadamka abuurayey wuxuu ka sameeyey laba qaybood oo ah ruux iyo jasad. jasadka waa aragteen oo dhooba laga abuuray, sidaa darteed jasadku iyo maaragtay jirka bini aadamku wuxuu jecel yahay raaxada, wuxuu jecel yahay xagga hoose, wuxuu jecel yahay mar kasta shidada iyo dhibka inuu ka fogaado. marka qofka haddii uu adeeco jasadkiisa iyo jirkiisa hadduu adeeco wuxuu noqonayaa qof adduun iyo aakhira waxba qabsan oo xaggaas hoose iska jooga. cibaadada wuxuu raalli ku yahay waxa ugu yar inuu ku cibaadaysto. khayrka iyo wanaagga ka shaqaynteeda wuxuu raalli ku yahay waxa ugu yar inuu qabto. xagga cilmiga barashadiisa wuxuu jecel yahay waxba inuu sabaran oo xaggaas hoose iska joogo. maxaa yeelay qofkii muxuu adeecay oo uu raacay jismigiisa iyo jirkiisa ayuu adeecay. qofka laakiin ruuxdu xagga sare ka timid haddii jeer waxay jeceshahay inuu yiri ibnu qayyim al-jawziyyah inay xagga sare aado, kor inay aado. qofkii marka ruuxdiisa iyo qalbigiisa iimaan iyo khayr ka buuxiya hamigiisana kor u qaada, haddii jeer wuxuu noqonayaa qof meel sare ka fikira. insha allahu tacaala adduunya aakhirana wuxuu gaarayaa meel sare ayuu gaarayaa. marka hamigu iyo hanku waa waxa qofka dhaqaajiya waay,
sida shimbirka uu ugu duulo garbihiisa ayaa qofkana wuxuu ugu dhaqaaqa hamigiisa hankiisa intuu leegay wa aragteen waxa laga yaabaa badankeena business iyo ganacsi lagu jiro qofkii rabo oo hamigiisa uu noqdo inuu wax yar maanta shaqeysto wa aragteen shaqo badan ma qabanayo Soomaan maxay la hamigiisa waxa ku jiro inuu in yar helo qofkii laakiin maanta hamigiisa uu yahay inuu wax badan xoolo fara badan tabco wa aragti ma fadhiisanaayo habeen iyo maalin ord iyo dadaal iyo juhdi uu ku jiraa marka taas maxayna tusaysaa qofka waxa celiyo waa hamigiisa hankiisa nabiga kaleey salaatu wasalaam saxaabadii oo wax baray salafkii markaad aad u fiirsato runtii waa la yaabaysaa siday ahaayeen hamigiisa hankiisa sidoo ahaayeen waxa arkaysaa saxaabiga markuu soo islaamaba hadda ashaatiga loo qabto markiiba wuxuu dhigi jiray rasuulullaahi dadkeegi aan aadayaa diinta gaarsiinaya markiiba uu dhaqaaqi jiray wuxuu ahaa dad hamigooda hankeeda u sareeyo annaga imisaan baranay diin imisaan khayr baranay imisaan aayad baranay maxaan dad gaarsiinay runtii meeshaas waxaan ugu baahanahay inaan dib ugu noqono markasta aan is xasuusino in hamigeenu uu noqdo hami sare ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku xirno qalbigeena oo aan la yareysanin qofka hamigiisa hankiisa inuusan yareysan hamiguna waa camal qalbiga laga qabto qof kaloo saameyn ku lehna ma jirto oo aan adiga ahayn adiga haddaad hamigaadi hankaada kor u qaado insha allahu tacaala ficilkaada iyo afcaashaadu way raacaysaa haddaad hoos u dhigto hankaadana acmaashaada iyo afcaashaadana waxay noqonaysaa mid hooseysa markaan fiirino qur-aanka kariimka ah aayado badan baa ku soo arooray ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheekaynayo dadkii muuminiinta ahaa dadkii hamigoodii hankooda kor u sareeyey iyo mararka qaarkood amarna la amraa inaan hamigeena kor u qaadno ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa cahadu llaahi calayh isagoo tilmaamaya muuminiinta inay ku jiraan rag ka run sheegay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay kula ballameen siday taha uga soo baxay hamigoodii hankooda kor u qaaday ficilkoodii afcaashoodana waxay raaceen hamigooda ayay raacday hankooda ayay raacday mararka qaarkood waxaa amraysaa in la amraayo waxaad arkaysaa in la amraayo inaan hamigeenii hankeena kor u qaadno oo aan khayrka u degdegno fastabiqul khayraat khayraatka u degdega u kala hormara qof walba waxa ku fikiro inuu khayrka ugu badan qabto waxa ugu wanaagsan inuu sameeyo saxaabada ridwaanallaahi calayhim markaa aad ugu fiirsato waxaad arkaysaa hamigooda siduu u sareeyey hankooda iyo sida khayrka ugu degdegaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii bukhaariga ku jiray wuxuu saxaabadu uga sheekeeyey in albaabka jannada ah albaab ay jiraan dadka saa'imiinta ah ee sooma laga wici doono albaab looga yeerayo dadka salaada tukada albaab looga yeerayo dadka jihaadka abuubakar sadiiq hamigiisa hankiisa aad u sareeyey nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yaa rasuulallaahi qofka albaabkuu ka galaba dhib malahane ma jirtaa qof albaabada dhan looga yeerayo bal meeshuu ka fikiraya fiiriya hamigiisa hankiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haa wuu jiraa qof albaabadoo dhan looga yeerayo waxaana rajaynayaa uu yidhi inaad adiga ka mid tahay yaa waxaa la mid ahaa cukaash ibnu xisn markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey inay jiraan 70,000 oo jannada gelayo bikayri xisaab oo ummadda nabi maxamed ka mid ah annaga haddii warkaas kale noola sheegi laha waa iska amuslayn soomaan cukaasha hamigiisa hankiisa uu weynaa markiiba gacanta u taagay yaa rasuulallaahi ilaahay ii baryo inaa ka mid noqdo 70,000 nebigu wuxuu yidhi anta minhum waa ka mid tahay nin kalaa ku daysado yidhi yaa rasuulallaahi anigana ilaahay ii bari nebigu wuxuu yidhi sabaqa ka bihaa cukaasha cukaasha kaaga soo hormaray war u fiirsa hamiga saxaabada heerka u gaarsiisanaa iyo siday ugu fikirayeen wax walbo khayro la sheego inay ka mid noqdaan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan fiirino ee hamiga iyo hankeena inaan kor u qaadno nagu dhiirigelinaayo waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa ku dhihi jiray in allaha tacaala yuxibu macaali lumuur wayakruhu safsaafaha ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha kuwa ugu sarreeyo ilaahay jecel yahay arrimaha kuwa ugu sarreeyo ilaahay jecel yahay ilaahay wuxuu neceb yahay waxyaabaha hooseeya waxyaabaha aan qiimaha lahayn waxyaabaha maalaayacniga ah ee aan qofka adduun iyo aakhira wax u tarin marka soo uma baahnin ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay inaan ku dadaalno waxyaabaha uu neceb yahay aan qiimaha lahayn ee hooseeyana aan ma aragtay runtii ka fogaano
حديث كان النبي عليه الصلاة والسلام هو صحابة الدردار مايو إذا سأل أحدكم فليكثر أحدكين هدو إلهي وحوي الديسان يو وحوين إلهي ويديستوي معايا فإنما يسأل ربه حدو وحوي الديسان يو الله سبحانه وتعالى وحكو عدك مالها مرك وحير إلهي ويديسانينا وحوين إلهي ويديست مرك حديث كان سمحونا أمريا همي جيني هنكينا إن أنكر قادنا وهذا إجر أنكو فكرنا وحوين إن أنك جد من وحيابها يرير مارك تي أنقيمة على إن أنك فكرينه إن هم يقولون أو نقضة محان الدنيا آخرة الدنيا ده سداء النفط إن مارك تي علم علم إسلام كبرنا سداء دعوة أنت هسوا كنا قفا أنسوا إسلامنا سداء أنت هسوا مساجد أنو بسنا سداء أنت هسوا مدرسة قرآن أنو أوفرنا سداء هم يقولون هالنقضة هم يقولون هك جد بي هنك هنا هك جد بو محان عناي محان عبنا سلف كمرك عرنتي قصوين كذا أدو في الدور تصالح سوق هذا دونا وهكذا تلمامي دونا الدور دنا أولو بهني هاي هم بيجينا كور وقعدنا وهكذا أيضا مهم إن أكبر أرجنو همة المؤمن أبلغ من عمله قف كمؤمن كهم جيسة ينيديسة وهذا وهي كحل دار تقف كعمل كيس نبي عليه الصلاة والسلام حوت المامي حديث بخاري ووري من هم بحسنة فلم يعملها qofkii wanaag ku hamiyo wiiro oo niyeesto oo u suurtagali waayso inuu wanaag sameeyo ilaahay agtiisa wuxuu u qoraa xasanatan kaamila bal u fiirso bishaaradaas bishaaro weyn way hamigeena iniideena hadaan gelino khayr hadaan gelino wax weyn ina islaamku u qabano hadaan gelino in amal wanaagsan oo maaragtay aad u badan cibaado aad u badan ina sameeyno hadaan niyeesano tabarteenu ay ka gaabiso ilaahay subxaana wa taala wuxuu u qoraya حسنة كامل ونقرأي بشارة كولا أكسن مياه جرت أرهن تاس مرك محان نود دي دي مرك همي غيني هنكي ننا كورو قادن نبي عليه الصلاة والسلام محاكولو مرك وصدقه دا كهد لاي تلمامي وصحابي دي سوغشي كي سبق درهم من 100,000 درهم نين بحيي باكور مرو يرقير كو وهر مري نين مارك تبقل كنو درهم صدقه استي صحابة دا أرهن تاس آد بيولو يابين هل درهم بو صدقه استي haddana wuxuu ka hormaray 100,000 oo dirham qof sadaqaysay saxaabadu waa weydiin waxay raayay rasuulullaahi sayda arintaas ku dhacday arintu arin maaragtay aad u yaab badan waa sidee ku dhacday nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu u sheegay ninkan wuxuu yiri 2 dirham uu lahaa xoolo dhan wuxuu ka qabay 2 dirham wuxuu niyeystay marka nisfa maalihi inuu sadaqaysto maalkiisa kala barbar inuu sadaqaysto ayuu niyeystay maalkiisa kala barbar waa maxay 1 dirham waa 2 dirham uu haystay هل درهم وبحي نيتي سبل فير سيده وسريسو نين كان وخا لغيابا ملايين درهم انو هيستاي او 100,000 درهم صدقايست لبدودا وخا لغيابا اني وخترك كو بدنايين نين كان 100,000 صدقايستاي لكن يا هور مري او نيديسا يا خير جعيلكو كو هور مري نين كاس درهم كصدقايست ارينتاس مركو وخاينو توسيسا نييدا اني تahay waxa ugu muhiimsan ilaahi subhanahu wa ta'ala ana wa halku eeganayo jismiga iyo maaragtay quruxdeena ilaahay ma eego walakin yanduru ila qulubukum qulubtinu ilaahay eega qalbigana waa hamiga iyo hanki ayaa loo baahanyahay in aan kor u qaadno saxaabada ridwaanullaahi alayhim hamigooda iyo hankooda aad u sareeyay sida tusaalayaashii hore aan ka sheegnay tusaalayaashan waa badinayna si tusaale ay noogu noqdaan rabi'at ibn ka'b al-aslami ayaa nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri salni wax weydiiso xoola adduunye iyo wax yar oo ma aragtay wax laana iska haysatay wax laga yaabaa wuxuu cuno maalintaas inuu san haysan waxa samigiisa yahankiis ma aheyn wuxuu yiri ya rasuulullaah as'aluka murafaqatak fil janna waxaan ku weydiisanayaa ur jannada inaan rafiiq kuula noqdo wax kale kuma weydiisanayo bal meesha uu ka fikiray yahankiis fiira waliba janna kaliya inuu galo maaha wuxuu rabaa inuu manzilatu nabiyyin manzilatu nabiyyi nabiga inuu rafiiq jannada kuula noqdo hankii saxaabada sidaas u ahaa ridwaanullaahi alayhi halkaasii ka fikirayeen maanta qof xoolo leh anaga hadduu waxna weydiisay la yiraahdo maxaan markiiba wax xoogaan sheegan leh soo ma hadallada marka saxaabada ridwaanullaahi alayhi ee salafka ay ka dhaheen culuul himma hamiga inuu qofka kor u qaado loo baahan yahay waxa kamid ah Cali ibn Abi Talib waxa laga wariyay radiyallahu anhu inuu yiri law ta'allaqat himmatu ahadikum bi thuraya lanaalaha qofkiin wuxuu yiri hankiisa hadduu gaaro xidigaha ururta la yiraahdo ficilkiisu uu gaarayaa qofka marba aduu hankiisa meesha gaaro
فعل كيسي أعماشي سوي قارسة ما هي لي أعماش وحير رعدة قفكن يدي سي هن كيسي رعدة أنت إلاك تاي أي قارسة هن كليو إبرنا لما ربو هن كليا وإبرنا لما ربو وحاتو سالنا وفلا أنوسو قادن كرنا حديث النبي عليه الصلاة والسلام وكتل ما ما جري ما أركتي دتك هم يقولي هن كود سيدو كليه أيو كتل ما مي النبي عليه الصلاة والسلام وحوش هاي إن دتك ما أركت أدويل جوجينين أربعة نفر أفر قيبات إن دتك قيب سمان أيو النبي عليه الصلاة والسلام تلمام أفر تاس قيبات النبي عليه الصلاة والسلام وحوش هاي قف إله وعلم سيي مالنا إله وسي علم جيسين ومضة قام فعي مال كيسين ومضة قام فعي نن إله وحوسي علمي مال ما أوصسينن ninkaas hamigi iyo niyad fiican u leeyimido wuxuu jeclaaday ninkaas sidoo maalka iyo wax u sadaqaystay inuu asigana u sadaqaysto ayuu jeclaaday ninkaas oo kala manzilidiisa noqonaaya hamigiisu ku gaaray hankiisa nin kalana ilaahay cilmi ma siinin laakiin ilaahay maal u siiyay maalkiisi buu xumaan iyo fasaad iyo ma aragta khayr darro uga shaqeeyay ninkaas ilaahay agtiisa xumaan aan looga qoray nin waxa jiro oo yiri ilaahay in cilmi siinin مالنا سينين لكن نيد حن ليمت نكا مال كل سيي سيد حن يا خير درد كشقي أيو حوج على استي إن إلى حول سيو سيدي سكول أو نقضه مرك أفر تاس أي دتك وقبل سمان وير ما يسنس مرك بحنوت المامة هم مقدتك سيدي أوكل دوين يهانك سيدي أوكل دوين أيو النبي عليه الصلاة والسلام نوت المامة سعد بن معاذ رضي الله عنه على قوري أصو قال هذا كهذا لايو وعير وحان أركو يري ضد عن وحبدا من حولها هم يقول ذو حواي وحي عناني وحي عبان بلو فيرسو قف كهن كيسو نقله وحي عناني وحي عبو وحب حولها مدامه سعد بن معاذ مرك قال هذا وكشي كيناي وحقيقة سياب بدنه يركواس وحقيقة سياب بدنه قلداس قلوا وحي يري قلداس قال هذا wax aysan ogeyn ogaaday oo khayrki diinta Ilaahay baray hadana jacel waxa kuwaas ay jecel yihiin oo hamigooda uu yahay sida kuwaas hamigooda uu yahay waxay cunaan iyo waxay cabaan kariga ka fikiraan kuwaas aan la yaabo yiri aniga kuwaas ayaan hamigoodii hankooda la yaabay waxaan u gudbaynaa insha Allah ta'ala door dhinac oo loo baahan yahay inaan hamigeena kor ugu qaadno majalaatu culuul himma la yiraahdaa dhinacyada hamigeena kor u qaadno noolaga baahan yahay oo diinta islaamka inuu dhirigeliso dhinacyadaas aad ay u badan yihiin saddex dhinac baa rabaa inaan ku soo koobo tusaalayaal salafkii saxaabada ridwaanullaahi alayhim ee tusaalayaal casrigaana intaba inaan u soo qaadano haduu ilaahay yiraahdo saddexda dhinac waxa weeye dhinaca koobaad inaan hamigeena kor ugu qaadno cibaadada dhinaca labaad waxa weeye inaan hamigeena kor ugu qaadno cilmiga barashadiisa dhinaca saddexaad waa inaan hamigeena hankeena kor ugu qaadno dacwada Ilaahay iyo dadka khayrka inaan gaarsiino dhinaca ugu horeeya hadaan ka bilowno cibaadada oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala noo abuuray ah oo hadafka koonka noola keenay ah waa muhiim inaan hamigeena kor ugu qaadno cibaadada oo aan ku fikirno cibaado kasta ee lagu sheegay Qur'aanka ee lagu sheegay xadiiska Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam inaan la nimaado oo aanan hankeena hoos u dhigin oo aanu ku fikirin kaliya maxaa ugu yar ee aan qabtaa maxaa ugu yar ee ma aragtay aan ku badbaadi karaa kaliya inaan noqonin Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam cibaadadiisi tusaalayaal marka loo soo qaato runtii aad baa u yaabaysan xaasaska Nabiga marka la weydiiyay waxay dhigi jireen ma awoodaan inaad samaysaan wuxuu Nabiga sameen jiray iska dhaafa ما أودان إن السميسان وحو النبي سمين جري سد حديث صحابي النبي وقوتم يتحسس كيس ويدين وقرن نيسان النبي عبادة دي سمركة ورستين إلا يابين وقوة دارتي صحابي كستوكو أنكو قاري إنو ماركتي ولغيس عبادة كجرو من الحور ولغي صلاة بان كجرية من الحور ولغي ماركتي صوم بان كجرية من الحور أنك مبو قرسنا يبو وحي لا يابين النبي عليه الصلاة والسلام حطو صالن وقوها cibaadada iyo ma aragtay sidoo hamigiisa cibaadada ugu sareeyay ficilkan hadii jeer wuxuu raaca hamiga qofka ayuu raaca salafku waxay ahaayeen cibaadada siday ugu dadaali jireen
وهم يقول عبادة أسرة هل تصال عن غفلا وعدي جيران ولا جوريا هدي اللي يقول له قاركود بالغ الشيء هدي اللي يراه بريتو أي وقت قاعدي كوئي جي هاي وأجيش بري أي كوئي ما نسا إما هرين عبادة أما مجرت عبادة عن إسلية الله إلا وكو حرصان تهي أو سمين نسا بلو فيرسو أنا كنا ما أنت كورن هدي اللي يراه وقت قاعدي وسوق قابتو ee maaragtay way soo dhawaada ajashadii la yiraado wax badan baan ugu soo dhacay Soomaan oo aan ka gaar weynay wax badan oo aan ka gaabinay salafku sidaas ay ahaayeen macna sidii cibaadada ugu dadaali jireen oo hammigooda iyo hankooda ugu sareeyay cibaadada ficilkoodana hammigooda ayuu raaci jiray heer waxay gaareen ay yiraahdaan cibaado noo harsan ma bi jirta ba hadii la yiraado saacadaas baan nafta laga qaadaya diyaar bay ahaayeen runtii waxaan u baahanahay markay inaan ku dayno oo hankeen cibaadada aan kor u qaadno insha Allah ta'ala ficilku waa raaciya marba hadaan ku hamino inaan intii cibaadada ay quraanka lagu sheegay intii cibaadada xadiiska lagu sheegay nabiga kaleey salaatu sallahu wax kasto cibaado uu sameeyay inaan sameeyno hadaan niyiisano insha Allah ta'ala way ku guuleysanayna marka majaalkaas waa dhinacaas waa dhinaca ugu muhiimsan oo loo baahan yahay hamigeena inaan kor ugu qaadno dhinaca ku xiga waxa weeye dhinaca cilmiga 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 barashadiisa waa ogtahay meesha hadda ka joogno hammigeen hoos u dhacay cilmigii oo dhan waa iska dhaafnay gaar ahaan cilmiga sharciga ah waxa arkaysaa inaan bu ku fikireynin ba inaan cilmiga diinta barano qof walba naga mid ah uu isleeyahay bal hebel iyo hebel ba diinta idin bartay ayaga culimo idin ah wixii ma aragtay sheekh fulan iyo sheekh fulan ayaa ma aragtay anaga diinta noo barto wixii ma aragtay mas'ala ayaga weydiineyna asaasiyadki diinta xitaa waan baran wayn hammigeen hoos u dhacay majalkaas waxaan u baahanahay dhinacaas inaan hammigeena kor u qaadno inaan ku fikirno dhamaanteen inta caawa halkan fadhisa inaan hammigeena hankeena aan gelino inaan barano tafsiirka quraanka inaan barano sunanta isxiixeenka insha Allah ta'ala waa gaareyna waa baranayna haddii Ilaahay yiraahdo hammigeena meeshaas aan gaarsiino haddii Ilaahay yiraahdo salafkii markaad fiiriso sidii cilmigu ugu dadaali jireen dhowr tusaalan ka soo qaadanayna صحابتي رضوان الله عليهم يعلم ذي كلامه دور تصالح كسوق هذانينا جابر بن عبد الله وقرن إنسان وحويرين وحان مقلوير حديث صحابي صحابة كم ده عبد الله بن أنيس إنه عين في الآية هو جوج الشام باليش يقول هل حديث ما ركت والنبي عليه الصلاة والسلام وكوري أكتي سويا مركز بان وجه يستوي مدة بالله بان أصي سفر يورسي أن هل كاس حديث ما aragtay waa xadiis nabiga u soo barto bal u fiir hammigiisa hankiis meeshu gaar Abdullah ibn Mas'ud ayaa asigana waxa laga wariyay radiyallahu anhu wuxuu yiri aniga oo anigu yaro ma aragtay xoolo la jooga ayaa nabiga Abu Bakar soo mareen maalmaha kamida nabiga kaleey salaatu sallam Abu Bakar isla socdo ariba la joogo yiri markaas baa waxay weydiiyeen oo aan ina siiyo marka waxaan ku iriyo xoolahan waa lagu aaminay ma dhiibi karo aniga malihi amaanay ugu yihiin nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu weydiiyeen neef aan ma aragtay caana lahayn oo yar neefkii aan u tilmaamay andadeedii uu salaaxay ilaahay baa caana ka keenay caanihi markuu ma aragtay ducada akhristay oo caanihi ma aragtay cabay ayaan waxaan ku iriyo fiir hammigiisu uu weynaa waa wiil yar nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu aad akhristay bal ibara iriyo ducada akhrisi bar markaas uu wiil yahay waa lagu baraya hammigiisa hankiisa fiir sidoo cilmiga ugu dadaalay salafkii markaan tusaale kale u soo qaadano aaymadii aan garanayno imaam malik iyo imaam shafi'i ayaa laba tusaale ka soo qaadan doonaa sidii cilmiga ugu dadaali jireen waqtigooda cilmiga ugu gelin jireen barashadiisa maalkooda ay ugu huri jireen imaam shafi'i gabadhiisa ayaa ka warisay abay waxay tiri habeenkii wax laga yaabaa marmarka qaarkood inaan 70 jeer finalist u shido mas'ala uu qorto jiifto haddana uu soo kaco mas'ala kale ku soo dhacdo qoro sidoo cilmigu u dadaali jiray ka warama qof 70 goor 70 mar habeenki soo toosa goor mu hurtay ana sida waqtigiisa oo dhan cilmigu u gelin jiray barashadiisa iyo dadaalkiisa imaam malik asigana runtii qisas badan oo cajiib ayaa salafkii laga wariyay cilmiga barashadiisa wasoo go koobayna xoolaha dhinciisa marka laga sheego wax laan baa iska jirtay wax cilmiga barashadiisa ay ku bixiyaan oo dhaqaalaha maysan heli jirin imaam malik waxa laga sheegaa
علمي الرادين تيسا حول الأنباء كنا عليه وحكى له واي جرجو دجنا تيرشي مارك تي كجرة سقفك أيو سو بحيو إيبي مركزو علمي برشيد يسوق كالمست هاي كوار ما أنا محاكم بحنا مرك وقت جيني وقت وان هاي سنة بقالة وان هاي سنة محاكم بحنا مرك علمي برشيد يس هنكيني همي نهاسو دعي سيدا درتيد علمي يدين تبرشيد وحبو موغلين لا وقت يانو وغلين لا مالا وغلين ولبا ايضو سيدا هركفل داتي قفكستو نغمي دا كورا ما دومان تا 8 دقيق سيو 8 دقيقو هل حديث هدي عن مالين كستبرانو حديث النبي عليه الصلاة والسلام كمدا افر سنو مسا حديث عن بران لين سند عن كدقني مسا حديث عن بران لين يا سدح بقول يلحدن حديث ميا يا أفر سنة كذا كمسة حديث أم بران لين وهل حديث مالن تي هذا أم بران نفهم كيس هل آية القرآن هذا أم بران ما أنا كم كان قرشة أنا وير سيد هذا وقاعد هو حلو كله تجا وقرشة ما هو بعنا نهم جينا ننكر وقعدنا قرشة على الله نمانو إن شاء الله تعالى وحول بقى قرشة سنة وجارينا ما أنت هذا قرشة سنة إنه القرآن كريم كوكو حفظنا سدح سنة كوكو حفظنا إن شاء الله تعالى سدح سنة كوكو حفظنا qorsheen oo macneedu maana in halkaas ugu tageyno qorsho waxaan u baahanahay inaan si jijibino si yar yarayno ilaa aan gaarsino heer maalin la qorsheen aan gaarsino mesela tusaale fudud hadaan halkaas ka bixiyo waxaan niyiisatay inaad maaragtay laba sano quraanka ku xifdiso hammigaada meeshaas ayuu gaaray hadaf aad ka dhigatay maxaa u baahanahay waxaan u baahanahay inaan qorsho la nimaado oo aan dhaano quraanka waa 30 juz sanadkii waxaan baranayaa 15 juz shan iyo toban juz marka hadii aad sanadkii barato laba sano maxaa ku baraneysa quraanka kariimka oo kaamila sodon juz halkaas ugu ma tageysid qorsheynta dadka qorsheynta yaqaan waa yaqaanaan qorshe waa inuu noqdo khudda mufassala qorshe faahfaahsan oo jajaban oo yar aad loo yar yareeyay waa inuu noqoto waa inaan dhaano sanadkii waa imisa bilood sanadka waa 12 bilood shan iyo toban juz aan rabaa inaan barto bishii imisaan baranayaa bishii laba juz midalan imisaan ku baranayaa marka bishii laba juz hadii aan barto todob bilowday bar midalan inta kala soo hartay in muraajaco iyo waxan ka dhiganaayo ku celcelis halkaas ugu ma tagayo bishii labada juz aan maartay qorsheystay inaan barto juskii waa meeqa xisab waa laba xisab isbuuciina waa meeqo waa afar bishiina waa meeqo isbuuc waa afar isbuuc isbuuc kasta waa inaan hal xisab barto si aad darteed labada juz waxaan ku baranayaa afar isbuuc oo bil ah halkaas ugu ma tagayo maalinle maalintii imisaba baranaya maalintii imisa saacadood waa إن شاء الله تعالى قفك سيداس أخر شيء استعماشي سا وقاريا أنك قدوبنا مركا وحال اللي يرادو ما عرقتي أماني دا أما يدي الديلة دا يرجع دا إلا دا ما شاء الله فردنا مركا اللي نهمي جي هنك قرآن وقادنا معنى دا ما قفك إنه يدي الديلة ما لسك الله إن شاء الله قرآن كوا برندونا تفسير كوا برندونا ما عرقتي حديث كوا برندونا إنك قدوبنا ربنا وقتكنا خد عملية إنا سمايسنا قرشي عملية مركا رنتي علمي برشيدي سا fadliga cilmiga barashadiisa halkaan ugu ma sheekeynayn waa wada garanayna waxaan u baahanahay cilmiga sharciiga ah barashadiisa inaan ku dadaalno qof kasto naga mid caawa inuu go'aan ku gaaro hamigiisa hankiisa u gisto inuu culumta sharciiga ah quraanka iyo sunnada nabiga kaleey salaatu wasalaam inuu barto insha Allah ta'ala waa ku guuleysanayna qisooyinkii salafka iyo marka aad sidii cilmiga ugu dadaali jireen aad baa ula yaabaysa dhinacaasna halkaas ayaan ugu gudbayaa waxaan u gudbayaa culuul himma fi da'wa ila Allah waxaan u baahanahay inaan hammigeena kor ugu qaadno dacwada Ilaahay inaan dadka gaarsiino khayr inaan gaarsiino inaan maartay wanaag gara farno xumaantan rabno qof kasto muslima waa laga raba ma aan cid gooni ah in laga rabo balaqi anni walow aaya nabi kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri hal aayad baa Allah iga dhigay Allah ba ka dhigay gaarsiiya iga gaarsiiya dadka qof kasto naga mid ah waxa laga rabaa inuu wax inta uu yaqaano umada kala gaarsiiyo hankeena waxa la rabaa inaan kor u qaadno yaa oo aan ku fikirno in maaragtay intaas oo qof aan diinta gaarsino intaas oo qof aan salaada tukan inaan maaragtay gaarsino in salaada tukadaan intaas oo qof aan muslim nahay inaan muslim ka dhigno inaan hammigeena gelino insha Allah ta'ala waa ku guuleysanayna dhowr tusaale ayaan u soo qaadanayaa laba sheekh oo mu'asir ah oo casriga aan tusaale u soo qaadanayaa sheekha koobaad waxaa laga yaabaa inaad taariikhdiisa maqasheen waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Sumayd wuxuu ahaa sheekh Kuwaiti ah asigoo yar baa la sheegaa taariikhdiisa meel baan ka akhriyay asigoo yar baa la sheegaa inuu bilaabay khayrka ka shaqayntiisa iyo dacwada iyo diinta iyo maaragta samafalka asigoo sekondariga dhiganayo
با ارضي كله أو إسکول كله بيجيني سباوي هو قارسيه وكويري بل حواقة غير أهل كرنا دقالها عن إسکو دردر وارضي سكنت رجع دكاناي هل كو دلك قبل أبل أو فيرسو معي الهم جيسي هن كيسا يا أدو سري وكويري بل ارضي دي وكويري بل حواقة غير عن إسکو دردر نو قاري أني يبينو dad iska dhaqanay ayaan la cagay isku dardareen gaari biibey gaarigaas maxaa lagu qabanaya marka in daacwadana lagu faafiyo dadka ma aragtay masaakiinta ah ee jaaliyadka ah ee xugsatada ee wadanka ka shaqeysanayaan lagu kaalmeeyo marka way isbedeli jireen ala yiri bidkii firaaqay laba gaarigu ku xeynaa jidka soo maraya qof marka orko dhibaateysan ama uu siilaad la leeyahay qofka wax ma haysto bas raaci meel karo way si qaadi jireen meesha soo kasoo bilaabay ilaahay marka wuxuu gaarsiiyay markii dambe inuu noqdo qof diinta ilaahay wax weyn u taray dad badan ma aragtay diinta gaarsiiyay wuxuu dhameeyay caafimaad buu bartay jaamacada ugu fiican buu ka baxay ma aragtay ingiriiska iyo mareykanka caafimaad waliba waxaan filayaa inuu cudurrada wadnaha ku takhasusay ha cudurrada wadnaha ku takhasusay asoo heli kara marka inuu wadankiisa saga raaxaysto bal u fiirso hammiga qofkii hankiisa hadii uu sareeyo ma fadhin karo wuu dhaqaaqayaa asoo heli karo inuu wadankiisa Kuwait iska raaxaysto waa aragtay inuu dadka Kuwait waxay leeyihiin dadku waliba odayaashay waxay leeyihiin waxa la yiraahdo ee maarti diwaaniyad waxay leeyihiin meel weyn oo masaajid kaan leeyo qof walba gurigiisa ka sameysto fadhi carbeed u yaalo qaxwada lagu cabo iyo timirta oo dadku ugu sheekeyo asoo heli karo inuu meeshaas iska sheekeyo baa wuxuu go'aan ku gaaray inuu ummada wax u taro inuu intuu nool yahay khayr ka faafiyo ummada anfaco dadkana diinta ugu yeero uu kasoo tagay wuxuu yimid Afrika galbeedka afriku yimid halkaas wuxuu ka bilaabay samafal dadkii inuu daaweeyo dacwo runtii taariikhdu waxay sheegayaan inuu boqolaal kun oo qof inay islaamaan sabab u noqday ayay maaragtay culimadu wax ka qortay taariikhdiisa ay ka sheekeynay mar dhaw ayuu geeriyooday boqolaal kun oo qof inay islaamaan buu sabab u noqday maxay la wuxuu isku dhinac waday samafal iyo dacwo isku dhinac waday ee hadan la yiraahdo cunul mubaashir dadkii ugu muhiimsanaa ayuu ka mid ahaa ee Kuwaitiga ah ee ka howlgalay wuxuu dhisaa la sheegaa 5700 masjid ayuu sabab u noqday in la dhiso 5800 madrasa oo Qur'aan 860 iskool ayuu dhisay oo wax lagu barto oo nus milyoon ku dhow arday wax ka faa'iideystaan runtii madaristo dhisay iyo mustashfiyaadka sababtiisa lagu dhisay ama juhdiga uu sameeyay laga dhaxlay waxa ka mid ah qaar Soomaali ku yaalo hadda muqdisho waxa ku yaala isbitaal la yiraahdo mustashfa doktor sumayd bal u fiirso intaas muxuu ku gaaray ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku gaarsii intaas oo qeyra hammigiisa iyo hankiisa saray ayuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala u aqbalay ficilkiisana wuxuu raacay hammigiisa annaga isweydiina maxaan qabanay maxaan muslimku u qabanay maxaan nafteedana u tarnay qof kasto naga mid ha isweydiyo qisada kale ee runtii tusaalaha aan rabaa halkaan inaan ku soo qaato na tusayso inaan hammigeena iyo hankeena kor ugu qaadno dacwada iyo diinta faafinteeda meel baan ka akhriyay nin macallin ah oo ka mid ahaa ma aragtay wadamadan khaliijka wadan ka mid ah ayuu macallinka ahaa ninkaas bal u fiirso macallin u ahaa dadku wax baray waa dad muslim ah laakiin haddana maadaama hammigiisu aad u sareeyay wuxuu ka fikirayay inuu bal dadkaas muslimka ah u kaalmeysto inuu wasiilo ka dhigto iyo dariiq oo uu maro dad aan muslimayn inuu diinta gaarsiiyo marka waxaa la sheegay ardaydiisii maalinta ugu horeysa u tagay wuxuu weydiiyey dad gaalaha ma joogaan oo yar gurigiina ku nool gabdhaha qadaamaadka idin shaqeeyo qaar aan muslimayn ma ku jiraan ardaydu dhan gacantay taageen waa aragtay wadamada khaliijka badanaa dadka ka shaqeeyo waa dad aan muslim ahayn badanaa u badan yihiin filibiin baa joogo waxaa joogo ma aragtay shiines baa joogo afrikaan baa joogo ardaydii mid kasta gacantuu taagay wuxuu sheegay gabadha qaadimada ahay gurigooda joogta ee ma aragtay inaysan muslim ahayn oo wadankaas ka soo jeedo macallinkii wuxuu qortay marka wadamadii ka soo jeedan buu qortay hammiyo leeyahay iyo ujeedo kale uu baxay suuqa u tagay iyo maktabadii wuxuu raadiyay kutub luqadaas lagu qoray luqada filibiinka luqada ma aragtay isbaanishka luqada ma aragtay sawaaxiliga luqada ma aragtay amhaarada luqadihii kutub lagu qoray oo diinta lagu qoray ayuu soo gaday bal u fiirsa macallinkaas dadaalkiisa shaqadiisa uu wataa amalkiisa caadiga uu wataa laakiin maadaama hammigiisa dacwada uu aad u sareeyo wuxuu ku fikirayaa inuu daqiiqad kasta uga faa'iideysto dacwo ila Allah maalinta dambe markuu usoo noqday arday kasta wuxuu weydiiyey gabadhii qaadimada ee guriga u joogtay iyo waddankay u dhalatay wuxuu u dhiibay marka kutubtii ayuu u qaybiyay ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuu ku anfacay marka muddo kadib waxaa dhacday in feedback lagu soo celiyo ardaydii ay yiraahdeen macallinow
كتبتي أنا سيسي ويدي سامين تيالا تو ويدي ما حايس بدلو وير خادمات كي جوغي قار بضانو كمي دو حيكوار بحيان وعير هذين قوريك وحاكتو كنجر هوايا داي إيا أنغا هذا لكن قبرت خادمة دو أنا لدو كتاه بلو فرسو الله أكبر معلن كاس بالفير همي جيس الدعوة دا سيدو أسري أرضي مسلنا بو حوصيلة كدكتاي إن داد آن مسلنا ودعوة دا قارسيو أنغا هذا هل كان جوغنا رنتي qayr allah siyo culimada hadda wax lay warbixiyay in dadaalo badan ay socoto dadka aan muslimka ay daacwada la gaarsiinay waliba sheekh shaq ahmed baafil ayaa hadaydi qisna nooga sheekay ni sheekho ma aragtay culimada soo islaamta kamid aha ee hadda halkan daacwada ka wada runtii oo daacwadii ma aragtay iyo khayrki iyo dadkii soo islaaminteeda ku dadaalayay oo sheegay waqtigu soo islaamay ayuu ka sheekay nin marka dadka culimada Soomaaliyeed oo ag fadhiyay baayir xilligaas aniga waxaan baranayay oo yirmaartay jaamacad baan galay oo diinta islaamka xilligaas barashadeedii ayaan sii xoojiyay oo heer jaamacadeed baan gaaray haa umul qura sheekhi marka Soomaaliga arintii aad buu maartay isku ooyay ninkan soo islaamay xilligaas ilaahay sababtiis wuxuu sabab u noqday in boqolaal ay ku soo islaamaan asigii xilligaas ma aragtay muslimka ah ee diinta islaamka faafinay sheekha baqsada si fiican ugu sii wariin doonay in ma aragtay uusan intaas iyo in dhaw uusan qabanin marka runtii waxaan u baahanahay hamigeena iyo hankeena daacwadeena kor u qaadno dadkeena waliba hadda ku nool fursada haysataan oo dadka kala ka duwan oo aadadan muslim ahayn la nooshiin wax badan ba qaban karta qofka laga yaabo ma aragtay gaariga ku sameeynaa ba laga yaabaa inaad kelmad yar oo khayr gaarsiiso qofka ma aragtay dukaanka ku iibinayo baa laga yaabaa qofka dariska ku ah baa laga yaabaa kitaab ay u dhiibtay inuu ilaahay ma aragtay ku hanuuniyo runtii waxaan u baahanahay hamigeena inaan daacwada kor ugu qaadno oo aan ka saarna qalbigeena culimada lagu ogyahay iyo dad yara lagu ogyahay inay diinta iyo khayrka dadka gaarsiiyaan marka majaaladka runtii culuul himmiga iyo hamigeena inaan kor u qaadno aad bay u fara badan yihiin laakiin saddexdaas dhinac waxaan isleeyahay hadaan insha Allah taala hamigeena kor ugu qaadno wax weyn ayaan adduunyo aakhiro ku guuleysanayna waxaan ogaatan qofku wuxuu celiyay hamigiisa hankiisa nin cadayla baan nin sheekha nooga sheekay hadda koor nin cadayla caday iibiyo maxay isleediin inuu muslimka ma aragtay anfici karo oo wax weyn oo umada uu sameyn karo lagama filayo Soomaan nin caday iibiyo waa nin dhaqaale ahaan iska yaro ma aragtay la leeyahay maanta haduu noloshiisa ka helo buu khayr jooga ninkaas baa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu sabab uga dhigay inuu madrasa islaami ah oo aad u weyn wadanka Indonesia laga sameeyo qasidiisa nin sheekha nooga sheekeyay Abdul Miswaagal dhihi jiray runtii waa tusaale weyn buu nooyahay nin cadaylo iska ahay oo wuxuu caday ku iibin jiray jaamacada islaamiga oo Madinatul Munawwara magaalada Nabiga barakeysnayd ku taalo ayuu maaragtay caday ku hor iibin jiray ninkaas hamigiisa hankiisa cadayla ah wuxuu ku fikiray inuu umada muslimka wax weyn u qabto ayuu ku hamiyay mees dhin cadaya iibisaaho adigaaba waxba haysanina hays mashquulin oo xoogaa maaragtay iska joog halkaadan ma dhihin wuxuu ku hamiyay inuu muslimka wax weyn u qabto qorshe u sameysta marka muslimka sidoo wax uu qabo halka ay dhowr iyo toban sano uu ka shaqeynayay sidoo muslimka wax u tiri lahaa nin Indonesian arday Indonesian waa ninka qisada maaragtay laga wariyay arday Indonesian oo jaamacadda markaa soo galay baa wuxuu weydiiyay oo ku yiri afar sano ardayga jaamacadda dhiganaya markaas jaamacadda loo aqbalay wuxuu ku yiri hadii jaamacadda ay dhamaato oo afarti sano aad taqarujto habixin adigoon soo marin wax baan wadanka ugu dhiibayaa ninki waayo uu yiri ardaygii jaamacaddiisu iska galay waa dareemi kartaa qof maaragtay waxba haysan markuu ku yiraahdo wax baan ku dhiibayaa waxa laga yaabaa markiiba inaad iska hilmaanto laakiin dadka malaayiinta leh hadday dhihi lahaayeen raajixiyo kale ama ninka dhaqaalaha dadka dhaqaalaha badan hadday la hadli lahaayeen markasta wax xusuusnaan lah uu iska hilmaamay afartii sano dhamaatay asigoo qalin jibiye oo bixi raba ayaa ninkii weydiiyey cadaylaha markaas wuxuu ku yiri warso jaamacaddii kuma dhamaanin markaas uu rahaa kaas uu yiri waa bixi raba oo waqtiga ugu dhowey akoonkaada ii sheegay dhowr iyo toban kun ayuu u soo wareejiyey akoonkii u soo xawilay bal u fiirso ninka cadayla ah hamigiisii hankiisii sare oo inuu muslimku wax u qabto ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalay ilaahayna waa gaarsiiyey dhowr iyo toban kun ayuu akoonkii ku shubay ardayga Indonesianka ahaa wuxuu ku dhaariyey ilaahay wuxuuna ka codsaday inuu madrasa islaami ah Indonesia uga dhiso ninka waa baxay madrasa islaami uu ka dhisay magacii ninka sheekha cadayla loo bixiyey madrasat cabdalla almiswaak meeshaas marka waxaynu tusaysaa hamiga qofka iyo hankiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrku uu niyeysto inuu gaarsiinayo
marka yaan la sadigan yaan la sireysan maxaa qaban karta maxaa baran karta maxaa muslim u tiri karta qof kasto naga mid ah isdhiin insha Allah taala wax walba aan yeesano ilaahay waan gaarsiinaya waxaan rabaa marka ayadana arinta ku xigta inaan wax ka tilmaamo dhamaanteen waxaan isku raacsanahay in hammigeen hankeen uu hooseeyo oo aan u baahanahay inaan kor u qaadno Soomaa asbaabta keenta maxaa ka mid ah marka maxay ay waxay yiraahdaan فهم المشكلة نصف جزء من حلها مشكلة دول فهمه وحي قيب كتاي حل كي مركسي مشكلة داس نايسة تانو فهنو وحل كي دا اوهل نو حانو باهنا اينا فهنا اسباب تكنت اسباب تكنت بحاكم اذا مرك كو اسباب تكنت وحاكم اذا وحل ارادة فطورك يدالك ما عركت اي وحسيك اياكم اذا وحسي انا قلي عاجز وحان بريا قبن دونتا برد با قبن دونتا ilmiga tafsiirka quraanka bisha soo socota bilaabi doonta ee afar bilood ka dib bilaabi doonta allah ku gaarsiiyo maartay marso marso markii la gaarin wax leedahay october allah ku gaarsiiyo waxyaabahan la degay oo hammigeena hoos u dhigay qayb ka tahay waxa u baahanahay inaan iska dhaafno waxa kamid waxyaabahan la degay ayadan hammigeena hankeen hoos u dhigay waqtiga oo la dayacay waqtiga qaaliga ah oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala nasii oo aan dayacnay نبي عليه الصلاة والسلام وحو شاقي نعمتان مغبون فيما كثير من الناس لابن نعمو دادك بدنا وكو كتسين كما فائديستان دادك حسان عناقا كمدنا ينكا فائديستان لابد هاس نعمو وامحي وإلهي سبحانه وتعالى نمعوين كونو وقو نعمي وقو وين كمدا وعافماتك إيا فراقه دا هاي قف كستون نغمد بل حد هاي سقيمة يو وقت ما لين كست إمسا ساعدو دا نغا خسارتو قف كستو بل دقيقة اسقيمة دب آن سوغو نغنو حاسب أنفسه قبل أن تحاسبه قفل بوب الحسابي إمسا ساعة يا نجا خسرت مالنتي كسو قال سدح ساعة بقى نجا خسرت مالنتي سدح ساعة أفر إلا واتن كساعة دي أنكو إلا واتن ساعة دوت كفا إدي سنو وسدح ساعة دوت إيه نجا خسرته أسبوعي إمسا ساعة نجا خسرت وكو إلا واتن ساعة دوت وتقريبا ومالن كل دوات أسبوعي كورن قفكي مركة طبن سنة إلا واتن سنة سدح ساعة إيه كخسرت كورن قفكي كالبرو بر مالنتي إيه كخسرته وقيل وقال ايو دنتو ايو ماركتي وحيابو ان معنى لهين وحو الهي نعبيا اي نوغا بحضو كورما وقسارة دنيا قرنتي لقسار وقتك وقتك وحي وميمسن اللي قفا ايديستو قفكي مركا وقتك سكفا ايديسن وايو الهي سبحانه وتعالى وحوكو عقابا يا هم جيسي هن كيسو انو هوسو دعو انو نوغا قف وحوين بان كفكرين قف خير وين بان كفكرين قف وحيابو ان معنى لهين كو مشغولة مركا وحاو بحنا رنتا سنين ديبو فيرنو وحاكم ده in aan maartay had ijeer eegano oo aan ku dayano waxyaabaha dadka hankood oo hooseeyo hadii aad la saaxiibto qof hamigiisa oo hooseeyo oo waxan macna leh leey ka fikiraayo hadii aad maartay had ijeer eegato kuwaas ay noqdaan dad aan ku dayanayno anagana sidoo kale noqonayna arintaasna waxay ka mid tahay waxyaabaha hamigeena hankeen hoos u dhigaayo ka mid tahay waxa kamid manaahijta waxbarashada iskuulada manaahijta iyo muqarradka lagu dhigo in badan oo kamid dadka hamiga hankeen ka dilaan waaragtay waxaan nolosha sheekeynayaa maaragtay ee reer Yurub iyo guuleey gaareen iyo horumarkay gaareen iyo qaarkeen hadda waxa laga yaabaa in laga dhaadhacsiiyo dadka madow dad aqli badan ma ahan oo dad wax qabsada ma ahan oo dadkaas cadaanka ayaa ha wixii yihiin malaho taa maaragtay asalku daan Yurub ka soo jeedo iyo wixii la mid ka ah runtii arintaas dadka hankooda bay hoos u dhigtay waxyaabaha kale hammiga ay hanka hoos u dhigo waa anaga Soomaali goonino ah waxa kamida waxa la yiraahdaa tawaali darabaad dibaatooyinka iyo masaa'ibta qofka haday ku bataan hankiisii hamigiisa hoos u dhaco waa aragteen masaa'ibta markay nagu badatay dibaatooyinka iyo mashaakisha markay nagu bateen hamigeena oo dhan hamiga soo iskana qofki wuxuu ku leeyahay wuu tii isaga jira waa iska wareersan yahay meel uu iska fadhiya wuxuu ku leeyahay waa buu wareersan uu ku leeyahay wax aan ahayba ma aqaanay waxaan qabto masaa'ibta iyo mashaakisha dibaatooyinkaas ay leedahay waxyaabaha hanka hoos u dhigay kamid tahay maxaa xalay waa marka maxaa xalay waa xalay intaas cagsigeed inaan sameyno asbaab baa jirto qof kasto naga mid ah hamigiisa kor ugu qaadi karo oo islaamka uu naamray asbaabtaas maxaa ka mid ah marka koow asbaabtaas waxa uu horeeyaa al-ilmu wal-basira ilmi iyo aqoon qofka markuu wax barto ayuu hamigiisa hankiisa kor u kacaya waxa ka mid ah cibaado iyo ma aragtay iraadatul aakhira hamigeenu inuu noqdo hami aakhiro insha Allah ta'ala qofka hamigiisa hami aakhiro uu noqdo ilaahay subxaanahu wa ta'ala hamigiisa kor buu u qaadaya nabiga kaleey salaatu wasalaam xadiiskiisa waa tuu ahaa من كانت همه الآخرة جمع الله له شمله وجعل غناه في قلبه حديث معني سيدا سواها قف كي همي جيس همي آخرة أو النغضة إلهي سبحانه وتعالى الرميس اسكتو سيا الدنيا
إلهي أرميز الدنيا وسقطه سيا ما أركتي غنى ذا يهون تنمذا قلبي يسوي يلا وحي أبه هي أملا أي وح كم خن ملا أرنك استوقع أنت أقع هذا إله سبحانه وتعالى يا كوجوليسي قفك لكن عكس جزهم جزهم الدنيا ونقطة اليوم قفك أو نقطة محا أنت محا عبته قفك هم جزء أو نقطة يا فرق الله عليه أمره إلهي بارنتي سكك على الدادي وسيد بدن هذا أنا حسيت أنا arimii odhan isugu mankay toosayaan waaragteen wixii la bilaabo waa naga kala daataan waxa laga yaabaa inay isweydiisino isweydiino aan dhaano halkeen laga haysta meeshaas aan laga haysta hamigeeni aan waxan ka dhignay hami adduunyo aakhiradeen ka saar sida darteed wax noo toosay male labada isku darnaba waa naga kala daadanay arintaasna waxaan u baahanahay insha Allah ta'ala inaan dib ugu noqono hamigeen inaan ka dhigno hami aakhiro janno ilaahay subhanahu wa ta'ala raali gelintiisa inta kale iska fududaanaya انت كلا ان شاء الله تعالى ونوفل الله صحابه رضوان الله ساس ايهاين نبي عليه الصلاه والسلام سيده سو اها اسيغو مانتا و خونو وا اوغتين اسيغو لو سو مرتي نبي عليه الصلاه والسلام وريري سي گيو مارتي ور مانتا يا عاو يا ايغا قادو حافدي سو دوا كوي حافظ واخ لا قون يا اي قف كاس مرتي دا واخ لا سيو الا هو هر مركه دبه صحابه لا حد حدنا هم يجي النبي محمد عليه الصلاة والسلام آخر أيها وحول بإله سبحانه وتعالى يا أفضليني أرنت كلو مهم كأو حوية إن عن كود لأنه حصر ذهن وحل راد مسك أحد يعني ذهن جنينا صار أورور إنه حل مال أن فوكس كسرن عربت واحد هذا من طلب الكل فاته الكل قفكي وحول برادي وحول بوات عفان أنا قاعد هم يجي أنا قبض وحول بوا كفكرينا وحول بوا ما دام أن كفكرنا وحول بوا أنا عفان وقبون وين مركب حوبة أنا هم يجي أنا صار أورور إنه نشيقا وحو دي جيري قفل بو اذا كميدا مشروع هياشو دي جيري مشروع هياشو هل ارين او الهي سبحانه وتعالى او دوانا ايو عبادتي سانكو سكو او فوكس كسارو حوق قليو حسما يستو دي جيري قف مدارس القرآن كحوق هسارو قف ما عرقتي ما عرقتي علمي برشيدي سئيو كالمين تي سددك علماء اي علمي فافين تي سحوق هسارو قف مساجد حوق هسارو قف اغانت حوق هسارو قف والبعصو انت كالو خير انو كود دالا ايو حال ميل حوق هسارو حسما يستو وحيا با همي قفك كرو قادة يكمي تهي ان شاء الله تعالى مركز وحيلينا دد بدن او ما عرقتي خيرك يوناك كود دالو وحيا با كالي مهم كهمي نكرو قادة كرو حاكمي ده انان كور ايقنو bi aad ma aragtay hankeed oo hooseeyo ama nacelinaysu xaafad baad degan tahay dad baa saaxiib la tahay dad baa meel iskuulo nooshiin dad baa meel ku wada ganacsataan hammigoodaba oo hooseey way kula yaabayaan dadka qaar kood marka tiraa waxaan ka fikirayaa masajid weyn inaan meeshan masajid la aanta ka dhiso halaga inuu kugu qoslaan oo liiraad maxaa ka gala adiga maxaa ka gala masajid iyo wartaada waxa u qabso meeshan si jooganba kuwaas marka hadii aan la nooshaa maxaa sameynaysa kuwaas waa laga guuraa kuwaas waa laga guuraa waa laga dhaxbaxa waa la isku dayaa in wax ka qabataa dad wax ka qaban karin kuwaas ka dhaxbaxa ka fogow insha Allah ta'ala bi alas ninki waa garanaysan ma aragtay boqolka qof oo dilay ee ma aragtay toobadkeenka way diyeel yiri ka bax meesha dadka ku laysay bi aad ay khayr darada iyo qadliga dadka ee dhiga ma aragtay dadka aad ku daalisay ka guur bi aad kala waa tii meesha dhaxow ku dhinto dhinac yaraa u dhawaa bi aad wanaagsanad u dhawaato ilaahay subhanahu wa ta'ala ee jannada ku muntaysto dambigiisa ilaahay ugu dhaafay marka bii'aada xun waa laga guuraa hadii aad islaaxin karto waa la islaaxiyaa hadaa islaaxin karin waa laga guuraa waxyaabaha hamigeena kor u qaadaya ay ka mid tahay dadka hamigooda hankooda sareeyaan inaan la saaxibno ku dhex jirno hadii jeer ma aragtay kaag dhawaano ma aragtay dadkaas aydan aad muhiim u tahay dadka mukhlisiinta ee daacada ana inaan badina inaan ma aragtay tala weydino oo dhaano bal adiga hamigaadu fiican yiho khayrka iyo wanaag ka shaqeynaysid bal nasiixo iyo tala isi نصيحة المخلصين هذه مهمة تاي أرنت أصلنا أن هذا حقوق صارنا وأن كود ذلنا المبادرة إلى الخيرات المبادرة والمصارعة إلى الخيرات خير لو دق دقو حد يجر لو دق ذلوا حيا قف كهم يجي سكر وقاعد كمتة نبي عليه الصلاة والسلام حديث كوشا جاي حد قيامة ذا العدوير وقيامة ذا بابون كمارك الدنيا ذا الرجو الدنيا ذي الرجم يسا حد يقف كين وقعنتك هاي اللان ma aragtay geed laan uu gacanta ku hayo haduu awoodo inuu laantaas talaalo ha ka gaarsiiyo wiir bal u fiirso khayrka adduunida rugmayso ya adduunida soo gudoomayso fursad haddaad u hesho laantaas khayrka oo ummada anfici doonto hadhowdi ma aragtay hooskeeda iyo miraheeda laga faa'iideysanayo inaad talaasho hadda marka almusaaracatu alkhayraatan tusaysa waxyaabaha hanka qofka kor u qaaday ka mid tahay fursad kasto khayrka ugu faa'iideysan karno inaan ma aragto ugu faa'iideysano oo ku dadaalno insha Allah taala intaas hadaan sameeyno waa guuleysanayna.
همجينا كرو غادنو فعلك يا فعاشينا انا همجينا يرعيا قفكي وين قفكرو رب همة ناحية أمة وطيدان قف هم دي سال غي أبا إن يدي سا إن أمتنا إلهي كبت بادي أمتنا بالغي أبا إن إمارتي أنه خطو برارو يخير على أنه خطو قف هم دي سي هنكي سو نبي عليه الصلاة والسلام تسالة أقول دب يكسو قتما يو هم دي سيدو أسر ريي قالوا دو حي أمسر أي مركو دعوة دب الله بينو حوال الدنيا أما ما أرتو حير أوربا واتي إرقاد الله صدري أولو يمت أولو يري يا محمد ولكن ما أركن قوم كذا دبك أوجستي أوجستي ولكن مصيبة نقول نخطى قوم كذا غير كلا سوق على يطلع كيو قرابة ديو دب بدن بنا كن تالي هدي وح الرادي نو يسأي تالي الحالة وقص نك وح على بدن بالغاد قال ولا سوق هذا رأيه ما بقول بنبي عن كيسي هم يسمي شو لقيا وما تاند بور وينو بتباديو أيها الناس هيك فكرة ياندور حالات إيه نسيان وعير هذا هدي عاد جبر يجردون عطاي وحدا مكورير نايو أو مشاكشان أو أبو رئيس أي تاين جور كبر توقع قرح بدنا كوك درينا دين أكل على قصة قالوا حلي رحوقة هدي عاد ما ركتي جني سحر أي واحد يكو تعطينا دكتور كوك في عن أجرن تاينا والقداوينا يا لير نبي عليه سال دلقات كسفير ما يساس وحص على الله الفضية هتو أبو طالب من كوي مدير كيس وكوير محمد وقوم كوا كاسد دعوين ويل كيجيو أنا كوج على بالقوم كذا إسكعد نبي عليه سال تسلم حكيري والله وحويري هدي قرح ذي مدك تيس عران تيجي حنا يبدي حد إيه سهران الله بعد عسوا حكوين ما جروير إن أنا كتر الدين تان كم تجايو نبي قاس أيا نوع خطوة نوع أولو بعيا أنا كتر يا نوع جزاكم الله خيرا هم بيجي نقرأ أو غادنا إلى سبحانه وتعالى هم نقدر يقو كوي هم بيجو ذي هم كوي ذا كر أسرعيا خير كوسرعيا خير كانوا كتر دالو ودك دجا وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ شافعي وحن لنا هاي جزاك الله خير وبارك الله فيك رب سبحانه وتعالى كلماتك أو محيه هذا نقول دول أقريي وحن لنا رب سبحانه وتعالى ميسانك حسناتك الله خساره أنا كان الله نقول أنفع وكوي رب سبحانه وتعالى كو أنفع الله نقدره قاتنا وأنا لا أدمه يا أمريكي لا أدمه كبعدي أدي صورت قلت هاي اللباء أيام محيه هذا أيام دبديك هنا أو waxa la la wixii maxay ee ku imaan lahay mowduuca ku saabsan himatul aaliya himatul aaliya waxa ka hadlay maxay ee sheekha ayaa ka hadlay waa mowduuc runtii xaqiiqda marka la yiraahdaan muhaadara iyo lagu soo koobi kara muhaadaraad u baahan in maxay ee waqti la daraaseeyo marka sheekha ayaa ka hadlay rabbi subhanahu wa ta'ala waxa weydiisanay ilaahay inuu nagu anfaco محيه هذا وأنا لا أدري ما مشكلة لا أدري منك بعد وقعت دارنا محيه وحبان استا دبلي قدونا إن شاء الله تعالى.